بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غيرتين داوان السايد ما انتين بميلك الصاه وضلك يدي بدأت كجوكتان على كان ايوه تلفشن كالسان تي في هاني كان ايوه عبد الناصر الصعودة الكسو لوادا وروح دلك يدي بدأ ايني قسو قاري واني دين كقسو قد بني حرمتا وتي في وكل ايها مقالة عاصمة مقدشو وده بدأ وقود دورون ورر كان دينا هينا وحا كميدا كلان كبارلمان كاي سوماليا إمانت لدونا يي إن قوان مركز سيلوغا غارة وزير كدستور كي حكومة دا فدرال كي سوماليا ayaa waxa la leeyahay waxa uu kulankaasi uu baaqday koramkii baarlamaanka ee la doonayay inay soo xaadiraan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray gudaha shacabka reer Puntland 19 guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay Puntland madaxweynaha maamulka Puntland mudane Cabdiweli Gaasna waxa uu tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas waxa uu ka furay xafiiska markaasi tayadoorka Puntland ee la doonayo in lagu ogaado ganacsiga imaanaya Puntland iyo kuwa ka baxaya madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isagana waxa uu hambalyeeyay u dilay shacabka Puntland kadib markii munaasabada 19 guuradii aasaaska Puntland lagu qabtay qayb ka mid ah deegaanka Puntland guddiga gurmadka qaranka ee abaarahana waxa ay sheegeen in markaasi ay deeq raashiin ay u direen qaar ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dalka wararka dhanka dibadda waxa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka Masar Donald Trump ayaa waxa la sheegayaa inuu ka fikirayo go'aanka uu ka qaadanayo dalka Shiinaha intaas waa qodobada wararka ugu daroon kuwa iyo kuwa kale iminka u diyaar garoobay.